سياسي علي عنتر او كاتيرسان سراكيش حزبك معارض كاي ودني ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay in uu kala diro gudida ka hortagga heer qaran ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliland waxana uu sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday sidoo kale aanay cadeynin halka ay ku bixeen dhaqaalihii loogu talagalay in loogu gurmado dadka uu saameeyay xanuunka COVID-19 xanuunkan mar hadii uu meeshii uu dalkii soo galay maamulka COVID-19 sidii loo maamulay gudidii loo saaray ma aha gudi u jabsan oo firfircoon oo xaalada iyo meelo ay tagaysay report ay bixinayso iyo hanti ay cadeynayso sida ay u kala baxeen gobolada ma aha mid ay ka dhex muuqato agabka haday noqoto lagaga hortagayo COVID-19 ka ilaaliya dadka ilaaliya xitaa taama may sida ay hayd umay fulin gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliland leedahayna maykeen sababta ay u geeyeen waayna ilaa hadeer lama garanayo markii la isiri xisaabiyo ay maqlaan xisaab ay umadu doonaysaa waxyaalaha aan la yaabay waxa kamid ahaa in madaxweynu ku xigeenku uu yiraahdo 1 milyan iyo dheeraad baan alaab ku dirnay iyadoo ay jirtay tayaarado 7 ah oo yimid oo 7 ay sideen agabka ama face mask ha noqoto ama gloveskan gacmaha ha noqoto ama haddii la dhigis leeyahay kuwan la isugu nadiifinayo ha noqoto wax walba iyagoo u siday ayay haddana leeyihiin waxaanu iibinay alaab meeshii ka iibiyeen iyo rasiilada iyo cid meel ay ka iibiyeenna ma sheegin waxa weeye horta COVID-19 kii wuxuu noqday wax la iskaga shaqeysanayo magaalada haddaad tagtid oo aad istiraahdi iibso waad iibsan karaysa laakiin haddaad cisbitaalada iyo tagtid aad istiraahdi qaado kama helaysid face mask waa lagaa iibinayaa xirgey oo ah ninka dhijiga waxa ayday wasaaradda caafimaadka wuxuu yiri intuu qiimo aan u sameeyay 2000 siyaanu niri war dawladdu wax walba iibinaysa sida la yeelaya wixii dadka loo soo diray maalintii hore waa ogeydeen dadweynow family baan nin u dhintay maxaa hayday xanuunka COVID-19 ninkii u geeriyooday ilaahay uu naxariisto waxay yiraahdeen war balse aan dadka iyaga kale aanay u sareyn xanuunkii waxaan doonaynaa inaan aasalno waxay noqotay in aaskii la yiraahdo overallkii lagu aasayay in lacag laga siiyay oo rasiidkayna tuseen oo miidiyaha soo mariyeen oo waxyaala lala yaabo waxa kaloo lala yaabay nin yidhi waan xanuunsanayo oo la yidhi orod oo iskarantiime oo bas intuu sii racay gurigoodii tegay alaab soo qaatay haddana bas kale soo racay haddana meeshii la yidhi isku karantii tegay intaa uu sii dhex marayaaba sooma haddad waxay karantiimayn karaan ma jirto hawshoodan hawlay ku taagan yihiinna ma jirto wax cadina ma jirto aqooray u leeyihiinna ma jirto marka waxaan oran lahayn dad caafimaadka ehel u ah oo gudiyaa hoo kala dambeeya oo gobolada ka warhaya oo maalin warba report saxash dhiiba in loo soo saaro oo la bedelo wax loo baahan yahay dadkeena awareness fara badan oo ilaa miyiga la galo oo loo sheego waxani xanuunkani inuu dhab yahay wax jira yahay waayo dadkeenu hore wax ugama dhaadhacsana waana dad isku dhegdhega waana dad isu dhowdhow had iyo jeer marka waxay u baahan yihiin awareness fara badan arrintan inaan la gaarsiin gobollaba waa ognahay Buuhodle xitaa lama gaarsiin oo waxaan maqlayay wasiirka Buuhodle u dhashay oo isaga laftiisa uu leeyahay yuhuudi ha keento laakiin xamar ayay keenin war xamar way keenaysaa ciddii kasta u baahanna way u keenaysaa waayo sababtoo ah waxaan waa xanuun adduunka oo dhan ka dhexay ninaa cultihiin iyo ninaa nabadtihiinba way keenayaan waayo layskuma eega xanuunada laakiin yaan la siyaasadeynin baan leeyahay ma gaarsiisna meelaba dowladdeennu iyo cidda u xil saartay dhaqaalihii la siinayay kamay hadlin hay-ado badan baa siiyey oo tujaar baa siisay oo cid waliba way siisay dhaqaaluhu intuu gaadhay marnaba si toosa umay sheegin 5 milyan bay ku meeraysanayeen ilaa maalintii ugu horreysay ee la bilaabay ah maalin walbana deeq baa jirta ama internationally how timaado ama locally how timaado oo ku soo korodha oo lagaga hortagayo xanuunka ma sheegaan oo ma jirto wax alaale waxay gaarsiisay ma jirto deegaanada Soomaaliland oo dhan baanay gaarsiin sanaag iyo nawaaxigeed iyo meelaha shisheba may gaarsiin war hargeysa bay ka dhamaan laaday macdal burcaan la gaarsiin oo aan balans iyo wax walba laga sheegaya
لاسعانود ام بلاس ملها مركب وحيلا بده باتشرا او خلدن او آدي آدو خلدن وما يكور قلين قديه هوس آديو حساب تما او هلك او حكدي من عجب كدي من يسد اي وحيين صار شيءه او ريبوت سيا او لحد قبل بك كوبن حتى عملها ووح لجرن لي الا هدر سوسعته ندري هرت عنو مدحونا وحنقول لها قدي داسي بدل قدي عفمات كوه اللي oo garanaysa oo itigiskoodu yihiin inay dadkan u naxaan oo guddi hoosaadiya in la sameeyo guddi ahaan guddan oo technically ah guddidan in wax badan laga bedelo weeye waayo habdhaqaaqoodu ma aha mid ummadu ay ku kalsoon tahay anagu ummadan wakiil u nahay ummadu waxay sheegaysaa dhibaato badan waxay sheegaysaa alaabti la soo diray in halkan laga yibiyo meel laga bixiyo ma jirto marka halkay gashay alaabtu soo tan ma has noqotay muddad baa tijaarad ku galay marka waxa weeye alaabti hal la helo iyadoo gacanta la iska siinayo dadka gacanta laga gelinayo oo face mask loo dhiibayo halkii afka lagu xiraayay lagu daboolay kuwi gacmaha lagu daboolay kuwi la iska gabinay maxaa hayday alcoholka aha ee lagu faraxlanay wixii oo dhan waxaad mudamaalmiyo maalintii ugu horeysay inay yara wagsh wagsh ilaahdeen dabeetana ay joojiyeen wax walba oo dhaqdhaqaaq marka